وحمان تسير رسمي وقف فرمي مقالة برعو يحرون تقبل كتوغلر قارهان هوتل كمانسورة مقالة برعو كالفر ديجي تدبا دي قلها دي حيحس بيقى معارض كاي يوعيد مناسبة بلاران لغو دافري كالفر ديجان تدبا اي وحاكا سوقيب قليم مسولين كترسن حكومة دي سماري لان نسعب دي سياسة دي دالكا ورد بلشة دي يسودو كالاتو مرتي شرف كالي وانا سيدو كالاتو قبتو كاها كالفر ديجاني حبناها قلها دي حيحس بيقى معارض كاي يوعيد وقو هورين بو وحاكا الفر ديجان تدبا دي حبناها قلها دي حيحس بيقى وعد فري قدميها قبل كتودر حمس محمد عبدي وحنور رجيي إنه قول كسر لما ذكر إن كانه وحرمتي شرف وين قبل قتل روا إن ما أنت لقو قبته كالفرد جي تدوبات شركة قلها دحى حس بجوعيد شرف وين بينوت قبلهان إيو كم جال برعاهم با أذي أذبان وسود وين إن حس بجا إن مدح ليسا كادر ينتيسا مرتي شرفتا يد دوينها خلايا كسو غيب قلبا إن إله سبحانه وتعالى وحنقول شيء لأن نقضه شروا ناكسن أو مدد دلا أو أي كسب بحان إن وحيابه لوجو ترى قلي أمي وجدد حسب وكلها أو أن نقضه جمهورية الصومال لنا وحتر جهست كلا وحال كاسك هذا الإسلام كاسنا فافين كبحية كالفرد يعني تدبا دي حبناها قلها دحي حسب يوعد قدميها قلها دحي حسب يوعد محمود علي موسى شير قدمي كحجان ككوباد حسب يوعد قدمي كحجان كلا بادي يسود كلا تقدميها قرب كاوينكا وعن دمان تدبت المامين مهمة كالفرد يعني مدن قدمي و كالفرد يجي تدبا دي قلها دحي حسب يوعد بقول يكوبي استيت الحبنود أيوها tirada golaha dhexe saddex meelood oo laba in ka badan ba joogto waxa jooga 170 xubnood ba jooga oo ino fadhiya sidaas aanu koorumku in loogu buuxa mudan gudoomiye waxaad ogeyd 28kii bishii juun ayaanu bilownay hawshan oo aad nagaga tagtay waxaanu wadnay muddo fara badan baan wadnay gudi baanu ahayn gudideedii hawshii waqtiga aad noo dirtay aad noo magacowday waanu ka soo baxnay waan naga gudanay waana maanta wataa maanta loo fadhiyo waxaan ku dadaalaa inaan tusaale fiican bixino walaasheena waxa kaloo ka daran golaha dhaxaltooyada ah ee aad mooday inay 7 qof ka hadheen dadkii aan dooranay golahaasi waxay ahayd dhibaatada imika ceelaf iyo inay dhulka jirtay sanadaha socotay kuwii aanu dooranay waxa helayna dhex fadhiistaan xafiisuna halkaas saleeban ka furto iyagana waxaan u maleynayaa meel gaari mayno mar hadduu heerkii u sareeyo fadhiyo uu sidaana u dhaqmo meel gaari mayno Soomaaliland way dhiyad fiican tahay eelaf weyn dhibaatooyin badan baa ka jira dhibaatooyinka ka jira runtii aniga waa gobolkaygii si gaar ah ugu damqayaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta in ilaahay bugooda barxad sumariyo laakiin waa waajibaadina wada saaran arrinka eelaf weyn haddaynu nahay xisbiyo haddaynu nahay dowladda haddaynu nahay shacab haddaynu kulligeen waa arrin waajib inaga wada saaran yahay waxa ogeyday 1991 haddaanay haweenka Soomaaliland iyo cuqaasheena sharafta liya aanay jirin ragowta iyo maydan xidhateen xisbiya qaran maydan noqoteen waxa ogtihiin inay yihiin haweenka Soomaaliland kuwa salka dhulka u dhigay Soomaaliland waxaan rajaynaynaa haduu xisbiga iyaga cadaaladda iyo daryeelku qabto inay isbeddel badani u iman doono ka haween ahaan geesta kale waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay fayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ay wadani barxad jaamac batoon iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga kulmiye xasan saciid ama kaabka iyo fajaca maanta dalka ka taagan waxa sababay xisaabta dalka oo hanaankii loogu talagalay hanaan aan ahayn qaaday oo dhinaca dadka kaga jeehay lahayd qof kastaba quwadiisa inuu ku soo baxo in qabiil dabada la galiyo doorashada u dambeysay durbaan qabiil baa la tumay xanaf iyo nabar fool xun bay dhashay cidda xalinteeda laga rabay yeesu soo dhaweynta ummaduna waxa ahayd hadba ciddii talada dalka ku guuleysataa waxa weli anaka xal loo gaari laayahay 16 bilood ee la leeyahay doorasho hal la qabto nidaamkeena dimuqraadiga uu xoogaysan lahaa waxa weeyaan waa aragtida reernimada weli xoogan waxaan markaa u baahanahay xisb kasta oo mucaarad iyo mid muhaafidi ba in dib inta la isugu noqdo qarankan tuuraalihiisa laga shaqeeyo dhibaatooyin badan baa la soo maray carqalad badan baa la soo maray haddii ay doon markii xisaabta siyaasadda la dhisay mar walba uu jiray khilaafka iyo xisaabta is haysata doorashooyin dib u dhaca arrimo badan
هدي أي أودو بيا كل بيا تاعي هدي أي تاعي كل بيا يو وطني هدي أنت هبا إستجا أيار ده ده حاجة يو كل حشرة مرة موقف كيس قادني سجارة أيار ما تقو هم بلين يا بلاد شرف قرن وستايلة وكم العدي هاي كرتي كله يا هاي هل العد كله يا هاي خنشي كله يا هاي هدي أي نقرة إلى السومالا مركن هاي وافس على الورام تاسنا نقول أمسني ugu dambeyn hadalladii halkaas laga soo jeedinayay waxa soo afmaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo ciidiyin jeneral Faisal Cali Waraabe waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasha xisbiga mucaaradka iyo ciid doorashada maalinta ee heleen riyaale madaxweyne riyaale iyo ahmed yuusuf yasiin hadda qulbada inay dhageysataan marka aan saxinayay waxa ay faa'iido u weyn meesha ku jirtaa waxa weeye kubadii maanta gacanta waxa uu gashay jiil cusub bay u gashay baan weeye marna isman oran kulmay ku noqon doonta siinaay ku noqon doonta musabbax ku noqon doonta waliga isman oran idinka ku celiyo waxa ay Soomaalidu ninkii idoorka way ila aniga maqalka musuun geelo diraa jabhadii ragay noo sameey way oo idinka qaawan oo dibada jooga reer reerka isku haystay kees inaga siinay kees duaysta duaysta ha isku jeesinay duaysta uu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inaga furfuro oo inaga badbaadiyo gaataa lagu duaysto anaga maanta walaalaysitaa oo waxaan isitaa nin aan aq iskuul ka soo bixin aan shaqana haysan ku nool khilaafka iyo niman dibadda ku saaqiday iyo faablasta ku saaqado halkan lacagta u soo dira wa Khalid Bakali Adnan Ismaaciil Duale wararka fogaanka xorta Star TV burco